burburku markii uu dhacay oo u maran hayaa midda uu qasteysa inay tahay burburku markii uu dhacay oo nin walba uu naftayri agoonti bayaa oo meel walba daasanayd inay aruuriyaan aan cali waxaan u maleeyaa inaan meelo badan isku aragnay waxaas khatarta caynkaas waxa uu uga maartay mana uga taaban ka dhaamaar aan bismillaahir rahmaanir rahiim waa jirta saas sheegtay in muxuu ahaa si oo muxuu ahaa gheer mubashir ah waxyaabaha ay wadamada islaamku bixiyaan in isla mar ahaanta hadana ayaga loo adeegsado aad bay u jirtaa waan gaarsiinay laba siyood baa u gaarsiinay mar nidaa caam oo ka urur ahaan aan u soo saarnay baa jira oo waddanka maanta dhibaatada ka jirta iyo halista uu u yahay in uu gaalada gacanta ugu dhaco waan u gaarsiinay waxaan kale u gaarsiinay oo xataa wafdi ahaan iyo qoraal ba aan isugu darnay ka jamciye ahaan waxyaabaha maadaama jamciyadu iyadu u sii faradhuuban tahay waxyaabaha dadka la yidhaahdo tabshiirka ama tansiirka oo dadka diinta ka bedela aada ugu sii faradhuudhuuban waa gaarsiinay aad baan u gaarsiinay ilaa iyo haddana ama siday weligeedba ahaydba meeshii ku habboonayd kama aynan qaadan sidaa is leenahay ta kale muxuu ahaa ilaahay mahadiis maadii aan in yar dib ugu noqdo ananeela iyo muxuu ahaa waxyaabihii ay samaynaysay waxaa jirtay ama waxyaabihii aan ka qabanay ka hortaga iyadu waxay samayn jirtay in ay qoyskii dhammaa hal ruux inay ka qaadato oo intoodii kalena ay bannaanka ku tuurto laakiin markii annagu aan qoyskii oo dhan sada hadda kaarka wax lagu qaybinaya aad u aragta waxaa weeye qoys qoys ayay u qoran yihiin qoyskii ilmihiisoo dhan waa wada socdaan bedelan ay iyadu qoyska dhan hal ilmo ka qaadi jirtay marka ilaahay fadigii waxaa dhacday in markii haddee qoyskii iyo ilmihiisii la isku wada qaaday dad fara badan ayada awal hore xaggeeda jiray inay muxuu ahaa ka soo baxeen oo ay yimaadeen muxuu ahaa mukhayamaadka islaamiga dil iyo dhac markii abilaana waa ilmaha kala saarosata ilmaha kala saara dadka waxaa sameynayay dadkaas adiga baa qolahaas waxyaabaha runtii ilaa iyo hadda aan ka gu'in muxuu ahaa laabtayda 93-kii mar dee dhibaatadu markii ay baahidu aad iyo aad ay u badnayd siiba gobolladii waddanka ugu barwaaqo badnaan jiray ay ugu sii badnayd ayaan annaga oo dee dadka noocaasa aruurinayna waxaan tagnay meesha ilaahda qoryooley waxaan u tagnay caruur daadsan oon aabbo iyo adeer iyo ehel wax ay sheegan karaan midna aysan jirin waxaan xasuustaa intaan soo aruurinay qaar oo marka sawir aan ka qaadnay kuwa nin 12 jir ah oon tuunji u dhigayno oo muxuu ahaa aan raashin qaadan karin oo si walba sawiro intaan ka qaadnay markay weynaadeen oo dad ay noqdeen markuu is yidhaahdo hebel baan ahay yaa waxaa lihi fiiri sawirkaagi shalay hawshaas waxaa la odhan karaa qof iyo damiirkii laakiin waxaa uu kow u ahaa oo uu istaagay waxay ahaayeen rag dhallinyaradii siiba aqoon-yahanka ahaa oo diintu ay waday oo muxuu ahaa soomaalinimadu ay waday oo wadaninimadu ay waday waxay inta ay laga yaabo rag siyaasadda isku cayrsanaya markay soo agoomeeyaan kuwa waxaan ku kaftami jiray raggaas aabbahoodna idinkaa dila annaguna iyagan korinaynaa laakiin waxaa laga yaabaa berito markay ogaadaan kuwa aabbahood laayay inay tihiin waxaa laga yaabaa cod haddaad weydiisataan ina ka heli doono waxyaabaha la yaab kale bil ka hor nairobi baan tegay anoo suuqa soomaalidu mid ay aada ugu badan tahay marahaya dhallinyara igu soo yaacday haya aabo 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 maxaa lahayd ishla aabo caruurtaydi meel baan kaga imida waxaa la yidhi haddaan si us fiiriye waan gartay waxaanahay hebel baan ahaa kanaan ahay ka waa caruurtii aan ku soo haynay muxuu ahaa agoonta marka horta wax la tabco waxa ugu wanaagsan waa agoon ama waa dad muxuu ahaa qof waxbarasho iyo gacan u baahan dhowr iyo 10 xero oo agoomeed baa ka furnaa magaalada xamarbeer oo raggan culimmadaa uun ay hayeen dowladna ma haynin cid kalena ma haynin waxaa ugu yaabka badnaa markii hay-adda dhihi jiray xarameyn oo 2,600 agoon gacanta ku haysay ay maalin dareerisay way ka dhaqaaqday kadib markii brashar la saaray oo la yidhi waa meelaha ay argagixisadu ka soo baxdo oo uu maraykanku weliba dowladda sacuudiga calaadintu saaray laga ay xarameyn lagu ijbaariyey inay ka baxdo ayaa hal maalina magaalada xamar 2,900 agoon na lagu sii daayay fee muqdisho waxdaha waxaa wax laga naco ah oo runtii aada iyo aada looga naxo ah raggaanaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa cabdikariin sheekh ibraahim
مدو هذا بيل كير هي السجع أو حفيز كي أونت ووش غين هي كسر روحي جد كنتي لو استعجل حبض ما حرج أنت عن شقين أونت يوناجا كشقين لبلا أن ما نهاي أونت أمها لديها هي أنت حراء إنما كسد جميس وصوغ لين أو أونت أي حل حلين أو إنها وملها وحلاج صار صاره أنت بقى محوها حبض كل مطي أنت محوها كوش غين يلا حري إحصائيات أما استاتيكي رسمي أحمر هذا إيه ما قرنا وحنسكو شيء جاء لقصوا باللعبه أنت عن أرض وغور هاي مركة قريولي هي مركة أفجوي مقدشو أنت عمرك اللي أسكت ضرو حرب يها أقومها أنت كفرنا العريس كودا وعلشان يطبن حرق أقومت أي كفرنا شان يتوبان كان حرق أقوامد ماشى وغير لو بقول أقوام بكتيرتي قارب اللي يحب أقول تضاب بقول أقوام أي كتيرتي مقدشو كل جيت مالك دجال كان أما ودك أو استعمارك سوق لهاي كو يتوبان جامع عضات لما مقدش كل يكفر ودك أنت كل أنت مجاني وحنقول إن هاي أيام كنا حكومة أما دولة مرك أنا هين وذا كان أنت جامعات كفرية أما أنت أو كليات وكتنينة وحرم علينا الأجنة كو يتمن جامع عمر بحمر كلية كفرنا محا كنول هذا محا كنول اسم الله كراء ياد جماله جامعات كو أي أهين محين نقدين بفي عن الأسودي ماله أي جامعات كو اللي بيقول لي جاي موضوع حكومة رئيسي وحين نقدين حراء عسكري إذا ملا محوها جميسية أيها الدجن ماله جامعته أما أي حكومة رنتين سنة جامعة المدوشة وأوكلة أورنت الأورنكرة مالها أوو اسمه وناكسنيت أوو محوها أو سنة كلية كن أرضي قابلة جرتي كن أرضي سنة كقابلة جرتي وأنت وحرقت وبيعون Yeah, bye.